بلد حاوو هورانتين كدوميهيدي ايا هيد مركي اوغو ريسي بول اما اقل صومالي اي حاوو حسين قوري اكاديسة طردول كهاتا ايكو تال مغالدة بلد حاوو وان سيدا سيغو فوغين حود بينات كالقابيا كيني اي صوماليا وحان اي وقتي اسي هيد مارين امو ودو اي مران dadka safarka ay u socdaalay magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya baaba hawo guray ayaa noqotay qofkii ugu horeeyay soo dagay magaalada Barada Xaawo waana meesha uu ka baxay magaca Buulo Xaawo oo asal ahaan ka yimid Buulo Shiixaawo sida ay sharaxayaan qaar ka mid ah way joogay Barada Xaawo Barado way dhamaatay hadda laba sano laga joogaa geerideedii san u maleynaya 2020 way dhamaatay halkan habadna hadda balad aamin bay deganeed balad ka deganeed waa kusoo gaaray islaan aan hayeed ay hawl dhig jiray oo dadka safarka oo Mandheere iyo meeshaan iyo u safar wax ka soo gadanay yaa awrta iyo badeecada ay wataan hargaha iyo malmalka iyo yaa ku degsan jiray oo ay u hayn jirtay guuloon hal xaqad guuloon ku ahayd duqhaawo gurigeedii barad xaawo yaa la dhig jiray duqhaawada meeshaas ay ka imaaday waday Cabdilla Rarana la yiraahdo iya maamulad xawa ayaa degnaan jiray ugu horeeyay oo meesha degnaan jiray safarada iimaada iyo dadkaas oo dhan baa ku soo degi jiray marka magaca sidaas bay kula baxday waana meesha ugu hadda ugu dadka badan uguna boobashada badan inkastoo ay dagaaladii sokeeyay iyo kuwa dowladaha dariska sida Itoobiya aan dagaalamayn ay dhibaato badan u keentay haddana waa magaalo xadaarad leh xuduud ku taal oo horumar sameeyayse weys magaalada Barada Xaawo magaalo xuduud kala qaybsa dalalka Kenya Itoobiya iyo Soomaaliya waxaanay dhacdaa waqooyiga gobolka Gedo ayduna caasimadda gobolka Gedo ee Garbaheer u jirta 90 km sanadkii 1974 ayay noqotay degmo buuxda oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo xilligaas oo safar ku yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Alaaw Naxariisa Jaale Maxamed Siyaad Barre 74 degmo buuxda oo Maxamed Siyaad Barre ugu dhawaaqay inta tuulayay 74 degmo buuxda markaas lagu dhawaaqay Maxamed Siyaad Barre yimid diyaarada helicopter wata marka alwaaq uu yimid Garbaheer uu yimid iyada u dambeysay degmo buuxda ugu dhawaaqay alwaaq uu degmo ugu dhawaaqay waxa dhagax dhigay oo jidadkan magaaladan hadda aragtay oo strategic ah isgoysyada sameeyay Faisal Cali Waraabe injineer buu ahaa waftiga madaxweynaha oo la socday markii jidadka loo sameeyay marxalado fara badan way soo martay kii qabaaladda soo martay Soomaali burburkeediha haddana maanta nidaam dawli ah ka dhisan ciidamada dawladda jooga amaankii baa ka jiro waxa Ilaahay lagu mahadiyay weeye magaalada Barada Xaawo magaalada xuduud ganacsiga aad ugu wanaagsan wana xarunta ganacsiga Jubaland waxaana ay ganacsi ahaan ku xiran tahay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi magaalada magaalada ganacsi waa magaalada aad iyo aad ganacsiyada ugu horeeyo bay taa ahaan jirtay marka kale waa laga ganacsadaa aad iyo aad waa laga ganacsadaa ganacsiga bilxaawo wuxuu uga yimaadaa xamar buuga yimaadaa inta badan xamar buuga ganacsigu ka yimaadaa adigu meelo kalena waa ka yimaadaa Nairobi iyo meelahaas ayadana waxba waa laga keensadaa dadka qaar waxa ka keensadaa laakiin ganacsiga xoogaysa iyo baabuurta waaweyn iyo meesha ay ka timaado iyo raashinka iyo xamar weyn halkani waa suuqa xoolaha lagu iibiyo degmada Barada Xaawo dadka xoolaha ka ganacsada ayaa ka cabanaya suuqyada xoolaha taasi waa ay soo weynayaan abaaraha ka jira gobolka suuqa ariban keenay suuqan Barada Xaawo aan keenay kamna laga ma dhihin waxaan soo way suuqan ma joogaa dar waxaan ka gadanaba malaha abaarta iyo dilay ku didin daba dheerta abaarta daba dheerta oo shan sano maraysa iyo waxa keenay dilay ku didin hadii ay ku didin duudan ba nolayno xate wananka waaweyn ariga waaweyn wuxuu ahaa ilaa idankaysa saagu ka sii qaalsanaa marka xogaa abaarta hoos u yar ridayso waxa weeyo neefka ugu sarreeya barimada 12,000 ilaa 9,000 waa barimada neefka ku xiga ilaa 7,000 6,500 waxaan iibinaa qudaarta wabiga daweynaya ayada looga baxdaa iyo qudaarta qaraha wax walba ani waa soo gadaa bir milyan oo soo gadaa markaan soo gadaa meesha la sii fadhiistaa qoraxda saan iska fadhinaa ilaa waqtigii dhiiganagu aad u kululaado oo gubano kici weyno markaasaa dilog soo iska xaraanaa guryahanaga baan iska aadnaa alaabtii oo loo talo guryahanaga iska aadnaa qudaarta waxay nooga imaataa wabiga Jubo bay nooga imaataa wabiga Daawo
kiinyo intaas ay nooga imaada inkastoo magaalada Barada Hawa ay saameeyeen colaadihiisa hooyo iyo kuwii urudiimadeeda haddana magaalo kasoo kabanaysa colaadihii saameeyay amnigeeduna aad u fiican yahay waxaana amniga magaalada gacanta ku haya ciidamada dawladda Soomaaliya kuwaas oo ilaaliya xuduudda Kenya iyo guud ahaan amniga magaalada Barada Hawa ee gobolka Gedo Maxamed Cabdi Bariye Shabeel TV degmada Barada Hawa ee gobolka Gedo ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed